calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka habeenimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gumeelka furuudda wararka ugu dambeeyay waa habeenimada jumca soo galay socodba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah ciidanka badbaado qaran oo laga saaray goobii ay kaga sugnayeen magaalada muqdisho iyo ciidamada booliska oo horkacay roble ayaa la wareegay ciidamada badbaado qaran ayaa bilaabay inay ka baxaan qaybo kamid ah degmooyinka ka hol wadaag hodan Cabdi Casiis iyo Kaaraan oo ay ku sugnayeen laba toddobaad kadib markii ay u soo galeen in ay ka hortagaan muddo kororsigii sharci darrada ahaa ee baarlamaanka uu sameeyay madaxweynaha waqtigiisa dhamaadana uu saxiixay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kormeeray furista qaar ka mid ah jidadkii u xirnaa ciidanka badbaado qarantaasi oo qayb ka ahaa hirgelinta heshiiska xalka looga gaaray qalalaasi ka dhacay caasimada Muqdisho Roble ayaa sheegay in galabta uu si rasmi ah u bilowday qorshihii ciidamada looga saaray xaafadaha dhufeysyadii yaalayna looga qaadayo gaar ahaan aagga Mirinaayo Siigaale ilaa xaafadda Barmuuda waxa uu intaasi ku daray in amniga caasimada lagu wareejiyo ciidamada booliiska qaadista ciidankani ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada madasha badbaado qaran xildhibaan mahadsanaad oo ka mid ah xildhibaanadaasi ayaa yiri waxaan galabta si wadajir ah uga qaadnay isgoyska dabka iyo Mirinaayo difaacyadii ciidamada badbaado qaran waxaana amniga goobahaasi ku wareejinay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble qaadista ciidankani ayaa ku timid heshiis shalay lagu gaaray Muqdisho oo dhigayay in dhammaan ciidamadii ku yimid xiisadaha ka dhacay magaalada Muqdisho dib loogu celiyo goobihii ay ka yimaadeen loogana saaro magaalada muddo 48 saacah oo ka bilaabanaysay 5 bisha shanaad oo shalay ahayd waxaa sidoo kale heshiiska ku jira in xuquuqda ciidamadaasi sida mushaarka darajooyinka iyo xilalka wax saameyn ahay ku yeelanin qalalaasi ka dhacay magaalada Muqdisho loona raacan karin wax ku saabsan dhacdadaasi si kastaba ha ahaatee Roble oo hoggaaminayo saraakiil iyo ciidamo fara badan dhanka kale ciidamada badbaado qaran ayaa halkaasi ku sugnay waxaana matalayay xildhibaano uu ka mid yahay mahadsanaad Cabdullaahi Nuur iyo rag kale si kastaba ha ahaatee ciidamadii Roble ama ciidamada booliiska ayaa si toosa ula wareegay dhufeysyadii kadibna halkaasi laga xaaqay carradii halkaasi la dhigay si kastaba ha ahaatee ciidamada badbaado qaran iyo mucaaradka waa ay ka soo baxeen tallaabadii hore waxaana loo baahan yahay Roble iyo tiimkiisa ama fila Soomaaliya inaysan arrintaasi dhabarjibin ku samaynin ciidamadii halkaasi laga celiyey aysan ku samaynin mushaar in laga jaro iyo darajooyinka in laga qaado dhinaca kale Soomaaliya iyo Kenya oo dib u soo celiyey xiriirkoodii kadib cadaadis ay qadar saartay dowladda madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay inay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee Kenya oo ay horay u jartay kadib markii uu soo kala dhex galay khilaaf xoogan oo ku qotoma faragelin ay dowladda federaalka ku eedeysay Kenya si hayaha wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa warbaahintu akhriyay warmurtiyeed uu sheegay in ay si wadajir ah u soo saareen dowladda Soomaaliya iyo Kenya kaasi oo lagu gaaray ilaalinta daris wanaaga iyo xiriirka soo jireenka ahi ee labada dal wasiir ku-xigeenka Al-Cadaala ayaa sheegay in warmurtiyeedka wadajirka ahi ee dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya la soo saaray kadib markii ay labada dhinac ku heshiiyeen ilaalinta danaha labada dal iyo ka fogaanshaha wax kasta oo keenaya faragelin gudaha ahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyada oo la ilaalinayo danaha daris wadaaga ahi waxay ku dhawaaqaysaa in dib loo soo celiyo xiriirkii diblomaasiyadeed ee la lahayd jamhuuriyadda Kenya dowladda jamhuuriyadda Kenya waxay soo dhaweyneysaa tallaabadani lagu ilaalinayo danaha daris wadaaga ahi ee labada dal ayuu yiri labada dowladood waxay ku heshiiyeen in la ilaaliyo xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal iyada oo lagu salaynayo mabaadi'da is-ixtiraamka ee madaxbannaanida iyo dimuqraadiyadda iyo midnimada dhuleed faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee labada dhinac sinaanta wax wada qaybsiga iyo nabad ku wada noolaanshaha soo celinta xiriirkani ayaa waxaa ka shaqeeyay dowladda qatar oo dhowaan ergay gaar ahi Dr. Mudlaq u soo dirtay magaalada Muqdisho oo uu wada hadal kula yeeshay madaxda dowladda federaalka isagoo oo maantana Nairobi kula kulmay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta dhinaca kale maxay ka wada hadleen madaxweynaha Puntland iyo madaxda ka tirsan qaramada midoobay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa qasriga madaxtooyada ee magaalada Garowe ku qaabilay madaxda xafiiska qaramada midoobay ee deegaanada Puntland kulanka oo looga hadlayay arrimaha Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya waxaa ka qayb galay
عبد عزيز محمود محمد او ارما سياسه دو قابل سنه حفيز قرامد ميدوب اي بودلاند سيده كلا وررك كولانكا لغا هلي ايا شيغيا ان لوغا حدلي ودا شقينتا هيئدها قرامد ميدوب اي بودلاند سيده كلا سيدي قرامد ميدوب كالين وين اوغا غيسن لهيد عاونتا ددك او ساميهي روبكي كدا اي ديغانده بودلاند مدحوينا بودلاند سعيد عبد الله الدني او فغارياشا ان كسو موقنت دوباديدي لا سو دافاي ايا بلاباي كولما كلا دوون وحانا سيده كلا لفيليا مالمها سو سوده او مدح كلا duwan la kulmo asigoona kala hadlaya arimaha doorashooyinka dalka fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xog xasaasi ah sheekh shariif sheekh ahmed oo soo saaray baaq cusub kadib heshiiskii shalay lagu gaaray magaalada muqdisho madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh ahmed ayaa ka hadlay heshiiskii shalay lagu gaaray magaalada muqdisho ee horseedaya in magaalada laga saaro ciidamadii ka dhashay muddo kororsiga ay sameysteen mursal iyo farmaajo sheekh shariif sheekh ahmed ayaa ku baaqay in kadib heshiiskaasi gacmaha la isku qabsado sidii looga gudbi lahaa marxaladaha adag ee dalka ka taagan sheekh shariif ayaa baaqiisa waxa uu ku yiri waxaan soo dhaweynayaa heshiiskii laga gaaray rabshadihii ka dhashay muddo kordhintii sharci darrada ahayd anigoo codkayga ku biirinaya in ciidamada qalabka sida ee geesiyaasha aan marnaba la siyaasadeynin oo ay ku laabtaan xarumahoodii waxaan kaloo bogaadinayaa dadaalada ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble iyadoo aan ka rajaynayno in heshiiska laga gaaro doorashooyinka iyadoo lagu salaynayo heshiiskii 17 sebtembar ayuu yiri waxaan ku celinayaa mar kale in gacmaha la isqabsado sidii loogu gudbi lahaa marxaladaha adag ee kala guurka ahi iyadoo wax kasta lagu bixinayo dib u heshiisiin isqancin iyo isku tanaasul xoogan ayuu yiri sheekh shariif sheekh ahmed waxaan u mahadcelinayaa guddiyadii ka soo shaqeeyay heshiiska iyo saraakiishii badbaadiyay dalka maamulada xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo sidoo kale saaxiibada caalamka ee waqtiga ku bixiyay in lagu laabto heshiiskii 17 2020ka ayuu yiri sheekh shariif sheekh ahmed dhinaca kale wadamada ku bahoobay ururka G7 ee awoodda warshadaha iyo dhaqaalaha adduunka ayaa bayaan ay si wadajir ay u soo saareen waxa ay kaga hadleen xaaladda soomaaliya iyagoo walaac ka muujiyey ismariwaaga doorashooyinka dalka ugu horeyntii dowladaha G7 ayaa soo dhaweeyay go'aankii golaha shacabka ee dib ugu noqoshada muddo kordhintii loo sameeyay madaxweynaha waqtigiisa dhamaada maxamed cabdullaahi farmaajo iyagoo intaasii ku daray in xal laga gaari karo oo kaliya wadahadallada haatan dib u bilowday waxaan soo dhaweeyneynaa ansixintii baarlamaanka ee 1 May ee ahayd dib u bilaabista wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada kuwaasoo ujeedadu tahay in la dhammaystiro hannaanka doorashada ee ku salaysan heshiiskii 17 sebtembar ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay shirkii ay yeesheen wasiirada horumarinta iyo arrimaha dibadda ee dalalka la isku yiraahdo G7 sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in todobadani dal aysan taageeri doonin doorashooyin isbarbar socda islamarkaasina horseedi kara xasilooni darro dalalka G7 ayaa ku booriyay madaxda soomaaliyeed inay isxakameeyaan iyaga oo uga digay inay qaadaan tallaabo keeni karta isku dhacyo iyo dib u noqosho dambe waxaan hoosta ka xariiqaynaa in aanan taageeri doonin doorashooyin isbarbar socda iyo qalalaasi xoogan ugu dambeyntii dalalka ku bahoobay ururka G7 ee kala ah Kanada, Faransiiska, Jarmalka, Italiya, Jabaan, Ingiriiska iyo Mareykanka ayaa ku goodiyay inay wax ka bedeli doonaan qaabka ay ula macaamilaan Soomaaliya haddii aysan isbeddel dhab ahi la imaan madaxda Soomaalida. Haddii aysan taasi dhicin, waxay horseedi doontaa in bulshada caalamka wax ka beddesho qaabka ay u wajahayso Soomaaliya, ayaa lagu soo gabagabeeyey warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku bahoobay G7, kaas oo ay soo dhaweeyeen dalkaasi Jaina Edgegaarka ah ee golaha nabadda iyo amniga ee Midowga Afrika, iyaguna sheegay inay taageeray yan dadaalada xal u helidda arrimaha Soomaaliya. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo weli ismariwaa uu ka taagan yahay hannaanka doorashooyinka dalka oo ay isku hayaan dowladda dhexe iyo mucaaradka. Dhinaca kale, kooxo hubaysan ayaa degmada wadajir ee gobolka Banaadir waxa ay ku dileen xubin ka tirsan xisbiga Dan Qaran oo hogaamiyaha ka yahay musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele. Qofka la dilay oo lagu magacaabi jiray Aweys Cumar Salaad ayaa sidoo kale waxa uu ka tirsanaa saraakiishii ciidamada asluubta Soomaaliyeed, waxaana lagu dhex dilay gurigiisa oo ku yaalla degmada wadajir. Hogaamiyaha xisbiga Dan Qaran ahna musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa uga tacsiyeyay qoyskii iyo heladii uu ka baxay marxuum Aweys Sheikh Cumar Salaad. Guddoomiyaha xisbiga Dan Qaran Danjire Daahir Maxamuud Geele iyo xubnaha xisbiga waxay murugada la qaybsanayaan una tacsiyeynayaan qoyskii iyo xubnaha xisbiga geeridii ku timid Allah u naxariistay marxuum Aweys Sheikh Cumar Salaad. Dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. Calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.